dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa maanta gubtay 100 tan oo raashin ah oo dhaafay waqtigii la isticmaali lahaa. Mas'uuliyiinta dowladda hoose sida xogayaha fulinta dowladda hoose iyo waaxda saxada dowladda hoose ayaa ka qayb galay munaasabadii lagu gubaayay raashinkaasi. xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera Suhayb Maxamed Cali ayaa ka hadlay gubitaankii raashinkaasi waxaana uu tilmaamay in dowladda hoose ee magaalada Berbera ay tahay mid ku hawlan sidii ay bulshadeeda uga badbaadin lahayd maciishada dhaaftay waqtigii la isticmaali lahaa taasi oo waxyeelaysa bulshada. waxaana uu tilmaamay in dowladda hoose bilihii ugu dambeeyay ay ku hawlanay sidii ay u gubi lahayd isla markaana ay bulshada uga fogeyn lahayd waxyaabaha dhacay. waxa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay madaxa saxada dowladda hoose ee Berbera oo isaguna tilmaamay in sidoo kale ay ku hawlan tahay waaxdan isla markaana ay u xirsaaran tahay ilaalinta alaabooyinka dhacay isla markaana ay ka wada shaqeeyaan xafiiska quality controlka isagoo xusay inaan ahayn badaacadan intii ugu horeysay ee muddo dhaafka ah ee ay dowladda hoose ee Berbera ay gubto. isagoo sidoo kalena tilmaamay in si weyn ay u shaqeynayaan isla markaana ay ku hawlan yihiin sidii ay wax uga qaban lahaayeen adeegyada ay u xirsaaran yihiin ee dhinaca bulshada. maahana markii ugu horeysay ee dowladda hoose ee magaalada Berbera ay gubto maciishado iyo qalab waqtigii loogu talagalay dhaafay. geesta kalena ururka lagu magacaabo Hanaqaad oo ah urur ay ku midoobeen qaar ka mid ah ardayda wax ka barta jaamacadaha kala duwan ee magaalada Berbera ayaa maanta deeq dhir oo gaadhaysa ilaa 200 oo geed gaarsiiyay xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera. dhirtaasi munaasabad ballaaran oo ay ku qaybinayaan ayaa waxa ay ka dhacday xarunta gobolka Saaxil ee Berbera gaar ahaan hoolka Gaafo ee magaalada Berbera. munaasabadii lagu furayay ayaa waxa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyay mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada iyo sidoo kale agaasimaha waaxda saxada ee dowladda hoose ee Berbera oo iyagu si weyn u soo dhaweeyay mashruucaasi ay dhirta ku qaybinayaan dhalinyaradaasi isla markaana ku boogaadiyay inay halkaasi ay ka sii wadaan isla markaana ay qayb weyn ka qaataan horumarka magaalada Berbera iyo sidoo kale dhiraantaba. waxay tilmaameen inay si weyn u taageeri doonaan dhalinyaradaasi iyagu gartay inay dhirtaasi gaarsiiyaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera. waxay isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay gudoomiyaha dhalinyaradaasi Jaamac Ismaaciil Maxamed ayaa waxa uu tilmaamay inay ku hawlanayeen muddaba dhirtaasi ay kala duwan ee ay xaafadaha gaarsiinayaan isagoo sidoo kalena bulshada u soo jeediyay in ay dhirtaasi la siiyo ay beeraan kana qayb qaataan bilicda magaalada Berbera. isagoo sidoo kale tilmaamay inaan mashruucan ahayn kii ugu horeeyay ee ay fuliyaan urur ahaan balse waxa uu tilmaamay inay mar walba iska kaashadaan sidii ay u horumarin lahaayeen bilicda iyo kor u qaadista magaalada Berbera iyo sidoo kale adeegyada muhiimka ah ee ay ka mid tahay dib u soo celinta bilicdu. waxa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan ururkaasi oo dhammaantoodba si weyn uga hadlay mashruucaasi oo ay tilmaameen inay si weyn uga taageertay hay'adda Migros Crovis oo ay wada shaqeyn leeyihiin. mukhtaar cabdiraxmaan maxamuud telefishinka qaranka Somaliland Berbera.